adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo e-dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahab shee haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani aniga ayaa kuu sharaxaya marka hore macmiil lacagtaada ku soo shuba e-dahab dabadeed garaah xidig 7 eber eber 4 gees ka dooro dir xawaalaad dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran kadibna geli taleefanka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran intaasi ka bacdi macmiil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xadiga lacageed ee aad u diraysid qofka dooro khidmadda cidda laga jarayo ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa ugu dambeyna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid dabadeedna geli bin nambarkaaga isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda dahab shiil iyo adeega e-dahab wixii faahfaahinintaasi dheer la xidhiir taleefanka somtel 111